shirkadda laydhka ee heeko ayaa shaqaalaheeda ku abaalmarisay sida hufnaanta leh ay ugu hagar baxeen bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Munaasabad ballaadhan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta shirkadda heeko ayaa shaqaalaha lagu ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan siday shirkadda laydhka ee heeko u noqon lahayd shirkadda laydhka ee ugu wanaagsan Soomaaliland. Maareeyaha shirkadda Khadar Jibriil Aadan, guddoomiyaha shirkadda heeko Maxamuud Axmed Liibaan ayaa halkaasi ka hadlay. Shirkadda heeko runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha laydhka ee Soomaaliland. Cidda heerkaa gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Soomaaliland hormuud noqoto cidda gaarsiisayna waa shaqaaleweynaha halkaa fadhiya weeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Anigoo idin kala saaraynin guusha aad shirkadda gaarsiiseen waa idin garana runtii waa farxad weeyaan. Shirkaduna waa idin mahadcelinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba loogu baahayay inay halkaa ay maartay ay shaqada gaarsiiyeen meel ka sii wanaagsan ay sii gaarsiiyeen. Cidda u shaqaysaan ee rasmiga ah ee aan shaqaalaha u timin ee aan sharaf ku leydi waa kastana koobaado. Waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa adigoo idinku qarsoon, adigoo waxqabadkiina idinku qarsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad kastamarka si fiican ula dhaqantaan sidaa idinkoo masaliisi ka si wanaagsan aad usii adeegtaan. Injineerada ama odayaalada shirkadda ka shaqeeya shaashadaha daawada mashiin ay kala dangaraan iyo mashiinyadu ay magaalo jiro taaska ku sii saaraan ma jiro magaalada weynka loo baxaya markuu isbedelayo ma jiro cid kala dangaraysa taaska ku sii bedelaya gurubkaas sidaasaa waxay ku baxayaan haddana caawa ku soo toosa saaruso shirkadda ku sii saaraan sida baxaya. Yacni waa horumar technologiga casriga ay ka gaadhay waxaan ugu gelinay soolarkii ugu gelinay waa dhabtii inaanu shirkadda ugu horeysa hadda soolarka aanu nahay waxa weeye caawa habeenkiinnii shirkadda abaalmarintii shaqaalaha weeye. Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaan idinla qaybsano abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimeyntii laydinku sameeyey sanadkii 2019kii. Anu waxaan qabaal kulligeen weli guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiyaa waa laga dhihi lahaa shaqada waa laga saari lahaa, waayo kontankiibuu ku hooseeya boqolkiiba kontanki. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha heeko. Runtii shaqadiinnuna way wanaagsan tahay. Waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inu shaqada kor u qaadan. Waxaan faraag ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo layd dadki daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeega haysan waa adeeg aad iyo aad waxdhabar u ah nolosha, waa inaan aad iyo aad inoogu dadaalo. Waxaan qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen sanad walba aad noo ixtiraamtaan ee wanaagga iyo maxay haytay marwalba inoo garab taageen maamulkeenna. Runtii waxaa la oran karaa shirkadaha geeska africa waa shirkadda ugu maxay haytay ugu adeega fiican ee shaqaalaha ugu roon ee maxay haytay surfacekay bixiso marwoyin. Waxaan lahay ama shirkaddu heeka tahay waa shirkadda bura ee geliga ama geeska africaba bixisa adeeg, adeegaasoo ah dabka ah loo yaqaano cafe. Waxaan imika insha allah qorsheynaynaa inaanu gobolada taana sabalgareyno ama aad su-aal naga qaataan. Runtii waa muhiim in shaqaalahana la qiimeeyo oo markii dee fadhigu la reebo waxay la saaro waayo waa waxdhabarta shirkada. Waxaynu isugu nidi innaga iyo maamulka oo iskaashani guushii aynu gaadhnay inaynu isku hambalyeyno sidakuda hadday baratamaan waa kala horeynaya in dee la abaalmariyo oo ninkii dheereeyey daalaba almariyo siika kaaga birta uu u daydo oo uu dhiiril ugu noqoto. Mudadi shirkadan aad joogtay ama aad ka shaqaynaysay maxaad ka faa'iiday ama aad ka faraysatay shaygaasina? Waxa weeye dhinacii aqoonta haddii aanu eegno mid kastoo inaga mid iyo markii uu shirkadda yahay iyo maanta, haddii aanu isbarbar dhigno aqoontii markaa mudadeyntaa leeg ee uu shirkadda jooga uu kordhay,
طبعاً حين واركي كرنا إن يتهي يعني أقول بلارن كيف جبدي وحالك سيلجو أبا المري شقاله وفعنا شركة ده لبض كوني سقالي طبنكا يدرس ده كلا شقاله هنا أبا المري نقدون سين ماريها الشركة ده ما هذا علي قدر ستار تي في برعو.